السلام عليكم ورحمة الله وبركاته aan walu arrawelo iyo markale London ban joogna waxaan agtaaganahay saada umar iyo maxal dhaha buqur ayada noo sharaxayso haday english ku sharaxda dadka qaar kood english kama fahmaan somali baan hay somali giban u deganeena saada umar baan u wareejinaya markaa assalamu alaykum walaalayaal horta taaliga hada de very english baan hay Of course. Well, we're going to finish it. We're going to finish it. But Somali going to want quite a lot. So, the House of Aroma, where company is called in short, is called Thea. Yeah? So, Thea, we're going to assess the Somaliyeed, a next generation. Iman to so ka'ay, hablaha dalayyarada ah, and ho yoyin kod, ya yoyin kod, dakan kodi, maybe, maybe just in yar. Is oranaya waxaan anaka maaha so waxaan jecelahay anigu unsiga so unsiga sida adarada westernka aan ku jecelahay adarada christian dior chanel waxa doontid baan noqdo suuqa ka buuxa ee dukaanadeena waaweyn ay iibiyaan baan ku sameeyaa waxaan jecelahay inuu kan kamo kan naftaydu waa gaar kala iibinayaana waa gaar ka asxaabtaydii dadka customer-ka ii soo gala uu dalbadana waa gaar qof waliba dooxiisu adduunkan leeyahay soo walaala ku soo dhawaada hidiyo dhaqan waa inoo tahay waa urgoon way wanaagsan tahay annaku qaalina kama dhigno because waxa wanaagsan dadkaaga waa lala sheer kareeya oo marka adiga maadaama aad kareem ka dhigtay carabtii loo baahnaa muxuu kaga duwan yahay kii dabka la saaray oo qiiqayay way qurbaha markaan nimid waxaan aragnay ama dareennay maaragtay markaan raacno waxaan aragnaa wixii carfoonaba qurmuun isu bedela ya caraf baan u naqiinay laakiin markaad soo gashid waa laga naxayaa waxaan isleeyahay acuudu billaah qofka xaggee ka soo baxda maxay ismarisay waxaan gubanayaa maxay tahay waayo dab runtii wax gamaarayaba uraya marka kaas iyo kan bal isbarbardhig oo wax ka dheh waagii unsiga la samayn jiray dadku wuxuu haystay iyo resourceska iyo informationka ama waxbarashadu ku haystay baa way yarayd maanta kiniinadii baa heer laga gaaray so unsigii anaku markaan eegnay sonkortii badnayd cadaradii khamriga lahaa ee laga joojinayay alkaline-ka lahaa waxaasoo dhan baan ka saarnay unsigii wuxuu u baahan yahay wax adkeeya but it doesn't khasab maaha inay sonkor noqoto it can be wax kaloo urgoon geedad urgoon baa jira xabad urgoon baa jirta waxyaalo badan oo urgoon baa jira so anaku unsigii markaan samaynay waxaan ku samaynay inuu adkaado sidii unsigeennii oo kaas u fadhiyo aad arkaysid cadaraduna waxaan u bedelnay inuu bini'aadamku urtii jeclaado markaad tareenka soo raacdid aad christian dior marsan tahay magaalaba saasay kuu urinaysaa so markaad christian dior unsi aad shidatid magaalaba sidii unbay kuu urinaysaa cadarkii ma marsaneed ba urtii baad leedahay maxaa ka qurux badan wax ka qurux badan ma laha caraftu waa iimaanka barteed nadaafadday ka mid tahay maadaama nadaafaddu ay tahay iimaanka barkiis laakiin intaa marka laga reebo adiga goormee bilowday inaad ganacsiga dhankan aad u gooddiso ka horse maxaad qaban jirtay walaalo kacaliyo waxaan anigu markii hore bartay inaan maraakiibta raaco so naquudiya ahayd naquudiya waa igu xaraf weyn because ma fahmayo micneheeda markii haddaan kuu sheego haddaan arkay yaqubiya jooginaan ahay markabka maxaad ka ahayd markabka qofba waxbay ka qabataa mid waa dhamme waa kabtankii mid waa anigu kabtan maan ahay maasha allah maan ahay waxaan ka shaqayn jiray engineering department-ka so dowladda ingiriisku waxay leedahay intaasoo markab oo kala jaad ah oo marka ay dagaal tagayaana dagaal taga inta kalena shaqeeyo oo alaab qaada usually anagu kuwaasaan ka shaqayn jirnay intii badnayd markii dambe waan ka tegay markaan ka tegay inaan yar baan haystay waxaan ku talagalay inaan de wax dhaqaalahaygii iiga soo baxo aan sameeyo so markaana waxaan bartay business businesskii baan ku shaqaysan jiray inaan dadka kale businessyadooda la setup gareeyo farsamo badan baan ka bartay maakinadii baan ka bartay asxaab baan ka samaystay markii dambena
Alhamdulillah, anigi baba diyaar ahaa inaan guursado, waan guursaday. Markaan anigi iyo xaajigeyga aqal galnay, Ilaahay laba caruur oo kaloo nasiye, so markaan saddex caruur baan haysanay. Dabeeto, markaan saddex caruur haysanay, xaajigeyga anigu waxaan ku tashanay inaan business, aan ku wada shaqaysan karayno. Oo reer ahaan aan ku shaqaysano inaan samaysano. Dabeeto waxaan samaysanay logisticska. Logistics waxa weeyaan waliba dadkana yaqaana noo shaqeeya Soomaalina way joogaan ayaa jinabina wuu joogaa si Soomaalida iyada dadka Soomaaliyeed baa ugu badannahay intaan shaqaalaysiino waxa weeyaan delivery waa delivery Amazon waa big company companygaasu wixii ay dalbadaan dadku ka dalbadaan baa qaladooda loogu geeya annagu halkaasaa lacagtayada ka helna marka wadankan maaragtay Britain oo dhan miya mise waxa waaye qaybta England oo kaliya mise waxa waaye London oo kaliya iminka London horta annagu contract waa meel walba se anigu maan doonaynin inuu wixii gacantayadi ka buuxi weynaado waxa yarna qaybkeeda ay leedahay so anigu xaajigaygu waxaan ku talagalnay inaan caruurtaydiina korsano shaqo wanaagsanna haysano lacagna ka samaysano de nagu fila so anigu waxaan ku leeyahay London baan ku ekaanaynaa London waxa ku yaala shan depo bal shan depo markaad ka shaqaysatid maxaa kalaad u baahan tahay se insha allahu iminka waxaan apply garaynay inaan italyna ka samayno asxaab baan ku leenahay asxaab wanaagsan oo dad italyana baan ku leenahay shaqaysta so iminka yurub ay waa soo soconaa se ma weynaanayno marnaba waxa yar khayrkiisu leeyahay qofka bini aadamku inuu maalkiisa ka horeysiiyo iimaankiisa iyo caruurtiisa iyo ubadkiisa ma wanaagsana se inaad lacag wanaagsan samaysatid aad milyoneer noqotid way kuu fiican tahay so anigu I personally believe as a company haddii ay millions turnover garaynayso I don't need boqol milyan ama konton milyan intaan haysanaa way nagu filan tahay reerkaygana waan ku haynaa caruurtaydaan orti iskuulkaan geeyaa aqalkaygaan ku soo noqdaa waan nadiifiyaa cuntadaan kariyaa maryahoodaan u diyaariyaa shaqada aqalkaan ku sameeyaa gudahiisa I work from home marka la ii yeedho anywhere in the world saaka sideedii waxaan ka soo degay diyaarad tired baan ahay but that's what business so xaalaytaan soo raacay saakan halka soo galay yes waan daalanahay but daalkaasu waa xoog ilaahay siiye askaba soomaaliyeed inaad shaqaysto hooyooyinkayna sidaa si ka daran bay u shaqaysan jiraan because geel iyo ari iyo caruur iyo reer bay hayeen runtii annaga hadda daalkeenna marka loo dhigo daalka reer miyiga iyo waalidkeennii hore ayagaa naga daal badnaa sababtoo aqal bay dhisaysay dhigaysay or bay raraysay maaragtay kabadii bay haddana falkinaysay arigii bay raacaysay badankii bay samaynaysay caruurtii bay eeyaysay so ina anigu shalay aniguba shaqa intaa ka soo baxa diyaarad soo raacay halkan kuugu imid caawa aan halkan wada joogno raaxay u dhigantaa ma raaxo se waan cabanaynaa haddaan bili aadan nahay cabashadii way isbedeshay inagoo raaxo ku nool oo iimaankeennii haysanno oo wax walba haysanna oo waalidkeen waxyaalahay ku soo koreen aanan inagu malayn karaynin eedheer baan cabannaa iminka aniga hooyaday aabahay siimaan buu ahaa afar sannadood baa noo dhexeeyay caruur ahaan hooyaday singumaan bay ahayd markaan ku idhi markaan ku idhi markaan inantayda xaajigaygii hore kala tagnay aan ku idhi singulmaan baan ahay way igu qosli jirta waxay igurin jirta hooyo singulmaan ma tihiid toddoba caruura oo aabahood maqan yihiin oo masruufkii sanadkii mar la ii soo diro lacagtoo dhan geeli baa loo soo diri jiray labiyo tobanka bilood iyadaa bajid garaynaysay iskuullada iyaday bixinaysay uniformkay bixinaysay caydi may jirin ingiriiska lacag laysi sii jiray may jirin so waxay igu taada hooyo haddaad isleedahay single man baad ahay bal ilaahay toddobuna ku siinin ee iska aamo markaas iminka markaan ka fekero I realize wallaahi inta badan inakaa dambaabayna as dhalinyaro daal ma jiro xoog baan leenahay yes caawa waan seexanayaa nabad baan joogaa aqalkaygu waa tallaabo gaajona ma haysato waddankeennii abaar baa ka jirta dad aan haysanin waxbaa jira inakiise bili aadan baan nahay bili aadankuna naftiisu wax walba walaalo wuu doonaa oo luulay waan ognahay
ما شاء الله لكن سدانك سو قدومنا وحن جوجنا وسو نقولين عرفت إن سدات كوجا شيء وحكاية هرية بهالك نجيسي لقيتك حكاية هرية يور بوستن أمسون أتكلا جينيسين هو يوين كان يرفعت كودي يرحى ذن نجيسي لكن سدات كوجا شيء إن تبقور كأدم أدم inan walaashaya oo wadanka halkan timay much later wadanka kusoo wax baratay Soomaaliya kusoo wax barato halka kusoo guursatay xog bay uunsiga u jeclay ilaahay wax la mid ah uunsiga ay shida jirtay inuu tiso always fascinated banku hayna yarno wana ha na walaalo waa maxay baalkan uunsi baa leeyahay sidan baa loo shitaa wixii baad iska bartay hadalada ay ku dartaan bartay kan baan bartay kaasaan bartay I think qofka ka weyni markuu role model ku yahay walaalo ha tusaale fiican baad ku arkaysaa dabeeto walaashay alxamdulillaah nolol laban bay ku noolay so she could afford waxyaalo badan and I think in the hayga waxa uu sida u furay taasay ahay because man doonay in uu yaro ugu waxaan doonayaa cadarada qaaliga ah iyadu isticmaalaysay markii dambana dukaan annadii waaweynaa iyo dadkii cadarada sameynayay baan u tagay Switzerland baan qabtay waxaan doonay a perfume makerska make me baan ku yidhi Dior pure oil ah way ii sameeyeen Okay. Kii baan isticmaalay unsigii baan ku sameeyay kii walaashay uu noqday Faadimo. Masha Allah. Happy. Iminka. She doesn't need any such a. She akhalka intay tibaatay talana may unsigay. Masha Allah. Alhamdulillah. Antaasi waxay ahayd Sacada Cumar aad iyo aad baa umahadsantahay Sacada. Noloshaada iyo maaragta horumarkaaga iyo kartidaada inta aad nala qaybsatay waxaa tahay tusaale wanaagsan baad annagoo badan ma tahay. أدل ما هتصنتا جساك الله أبنا واد ما هتصنتا ولا على لولا يكي تجيب بس لا لولا انتهي لا ما شاء الله هيا ولا